warahmatullahi taala wabarakatuh. Ramadan kareem yalo waajo kan ku soo dhawaada qodobada warka Afrika kaaba TV xarintiisa dhexay magaalada Shoal. Warka hadii way baraale kana qodob waxa idin soo siin doonta aniga oo Xamza oo karaasan xamdiro la qodobada ku daawo doontaana waxa ka mid noqonaya. Diyaaradda ay leedahay shirkadda Bancrofta ayaa waxay maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Barakacyaasha ku nool kaamka ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle oo dowlad goboleed Hirshabeelle ku eedeeyay in ay caburin ku hayaan isla markaana goobihii ay ka shaqaysan jireen loo diiday. Waxaa maalintii saddexaad galay wareeggii koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo maantana ay ku tartamayeen gruubada kala ah nasiib gruub iyo waaye arag gruub. Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dib u heshiisiin laga samayn doono gudaha dalka Soomaaliya. Tartanka qur'aanka akhriska oo maalintii shalay ahayd ay ku tartameen ilaa afar gruub oo ka kala socotay dugsiyada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle, iyadoona maalintii labaad uu galay. Wasaaradda howlaha guud iyo fulinta dowlad goboleed ee Jubbaland waxa ay baaq u deentay hay-adaha ku shaqada leh dhismaha, waxa ayna ugu baaqday inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda howlaha guud iyo fulinta maamulka Jubbaland. Qodobada iyo qodobo kaloo dhowr hay-ad warkayaga hadii uu baraade ka noqdo ku daawo doontaan u diyaar garow warka Afrika Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar.